horta anigu markaan ku arko waan ka xawalaa. Muddo badan ayaad iska abulo ahayd ood ururkayga ku jirtay, ururka maguursatooyinka. Marka walaal, ninka kula hadlaya waa gudoomiye ururka maguursatooyinka, waa Muuse Janagale. Marka walaal, waxaan ku leeyahay fadhigii ka kaca walaal, haddii aad wiil tahay habla badan shukaanso si aad u guursato, haddaad inan tahayna wiilal badan shukaanso si aad u guursato. Walaal, dantaada ayaanu wadnaa walaal, annagana culayska naga kala yaree, ururka nooga bax. Markaad guursato ururkayga waad ka baxday walaal. Codkan hadduu kusoo gaadho, u dir asxaabtaada intay iska abulada, ee nafta ay Ilaahay hayso. Wabilaahi tawfiiqaad baan idin salaamayaa oo gudoomiye ururka maguursatooyinka. Naag kastoo la guursado xanasaanaa nirageed hantiye sheeko dumar dhe oo nacaskiiyuu hadhay. Anigu waa yaabsanahay ilaa sanadkayna dhaafay gabadhu calafkeed yimaado isteedka waxay ku tuuri anaa nirageed hantiye oo naa nacaskiiyuu hadhay. Aniga intay la midka billaahi caleeg yirtay annagu kaa yeeli mayno. Adaa nacaskii hantiyey aduu guri kula galaa xabiibaadaa yidhaa aduu xaajigaaga yahay adaa dhexmaha ka hooyey. Hadday nacasyadii tageen halkaygu waa fiican yahay. Intaad ficil yeelan lahayd romantika jili lahayd miyaad ku xumayn bilowday? Kasoo hadhay waa haliyey iskaabulada u dheer waxbuu sii baranayaa adaa degdegeen la soco samraasadkii mawaayo. Haddii mawlay isu keen calfoo nolosha meel gaadhno waxay mahadin doonaan xigtadu midaha qoyskeenna. Haddiise aan kala midnoon kala maqaan aadno oo midkeennaba canaan kuma lahe qadar ku meeleeyo mid gacalka wada dhowrto oo saba marshaysiisa guri lagu mashaawiro tolkuna farax la muusaado oo socod qof ku soo maraa uu ka mahad sheegto martiduna ku soo yirato oo ehelka maamuusta nin rageed mar waa kaabta ee gabadh ku minaysa laga yeelmacaa raaliyadu waa muftaax jannee. Annaynan ducan kuu mutaxayaa inaad marwaha leeshahay ii soo mar faataxa inaan helo mas-uul fiican.